بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين وعن مركة هورة إذا كما هاد علينا يا سودوينتي هاد وقت قدير تاقنيدين كورها فادين كوني بتوتين آد يا آد هذا تهين قيبها ورد بلشدة هاوين كقارهان يا عيدا ماذا قلب كسيدا دلني يا رضا وضياشة سلا الدين تا مامول كتشبلان يا عيد كستا وحان وقم هاد علينا يا سودوين تاس آد كوقيمها بنيت ومي تاريخيا عن ليلاوي كرين مروال بنا ما انتك ليا ما هنا مروال بقى اللي تاقنيدين وحان رنتي إذن كرها اللي قلينا يا ما انت حوغا هدي عليس ويميد او إيمانشيه ايربورت كي انت عليس وكي يميد واحد نباتا او ايلي ده مجرد ورنهان تي لوه قان سميا وحي اوامير امامو الكاسو بحا قارهان امنيغا إنا قوردن وحا مزولة دي إنا قصارن تهي امنيغا إنا امنيغا إلالينو هذا أمانك أوهو جانسنو وإذن كم هاد علينا يا مانتا إذا مضو مركا إذن عليين سيدا أدوهو جانستين أو وحا ويراتو دباتي ودين إذا مضو قلب كسيدا إذا مضو قلب كسيدا قيبه ذكا لدواني أمانك وحا نقم هاد علينا يا سيدا أواميرتي لسيين أيوقاتين إسلام مرهان تاني سيدا جن أو وناقة ay u fuliyeen dadkooda iyagoo u naxay oo u nasteexaynaya oo u sheegaya wax dantu tahay anigu inta waa idin la soo hadlayay waxaan idin lahaa in loo hoggaansamo awaamirta hay'adaha amniga wali waxaan ku celinayaa awaamirta hay'adaha amnigu waa priority-ga koowaad oo u hoggaansamayna inta marka laga tago walaalayaal reer Jubaland waynu ognahay xilliga aynu ku jirno oo ah xilli doorasho oo dalka doorasho inay ka dhacdo loo baahan yahay doorashadaas oo isugu jirta tii xildhibaannimada oo dad xildhibaannimo doonaya inay soo sharaxaan ay tahay iyo midda madaxtooyada oo madaxweynaha Jubaland xilligiisii la rabo in doorasho la sameeyo walaalayaal mugdi kuma jiro in aynu ku jirno kulligan campaign run ahaantii anigu idinma abaabulin oo idinma dhihin soo baxa laakiin
wanaag iyo qalbi wanaag iyo jacayl iyo maxaan ku dhahaa dareen idinku jiraad u soo baxdeen. Waa idinka mahadcelinayaa. Anigu waxaan idinka imid xamar, waxaan u socdaa inaan idinla wadaago talooyinka, waxaan u socdaa inaan idinla qaybsado xilligan la doonayo Jubbaland inuu isbeddel maamul iyo mid baarlamaanba uu ka jiro. Waxaan ka mid ahay dadka u tartami doona haddii alla yidhaahdo madaxweynenimada Jubbaland haddii alla yidhaahdo. Waxaan haddii alla yidhaahdo kambayn wixii ah annagoo arkaynay awaamiirtii ka soo baxday guddiga amniga oo ahayd kambaynka iyo xilliga la samaynayo, iyagaan ka sugaynaa xilliga aan kambaynka samayn doono iyo xilliga aan maxaan ku idhaahdaa shirarkeenna qabsan doono, iyagaan ka rajaynaynaa in awaamiirtaas loo beddelo in guddigii doorashada la magacaabo, guddiga doorashaduna uu dejiyo jadwalka doorashada. Runtii qaar ka mid a murashaxiinta madaxweynaha hadda xilka haya waa murashaxiintu inuu ka mid yahay ayaa la filayaa, inkastoona weli caddaynin, iyo saraakiisha ammaanku ayagoo mahadsan iyagu jadwalka doorashada ma dejin karaan. Jadwalka doorashada waxaa dejiya guddi doorasho. Sidaas darteed waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa inuu magacaabo guddigii doorashada. Mas-uuliyadda saarani waa taas. Guddiga doorashaduna uu noo sheego shuruudaha iyo road map-ka doorashada lagu gelayo inuu taa noo sheego. Waxaan rajaynaynaa go'aamada iyo xuquuqdaba in loo sinaado oo murashaxiintu u sinaadaan. Mar haddii doorasho dhacayso, inta musharaxiintii waa musharaxiin, inta kale xilka haysaana markaa xilka haynaysaa inta waqtigooda laga gaadhayo. Waxaan soo dhowaynayaa oo idinku baaqayaa inaad amniga sugtaan, amniga ilaalisaan. Amniga waxa ugu yari waa qof aad hadal xun tiraahdo. Aniga taageerayaashayda waxaa ka reeban hadal xanaf leh, waxaa ka reeban in qof la afagaadeeyo, waxaa ka reeban in qof wax loo dhimo, waxaa ka reeban in hay-adaha amniga awaamiirtooda la fulin waayo. Intaasoo dhan way ka reeban tahay. Waa nabadgelyo, waa ammaan, waa maxaankuuda. Innagoo gacmaha ishaysanna ayaan doorashada gelaynaa. Qofkii ku guulaystaa lala shaqaynayaa. Qofkii maxaan ku idhaahdaa hawl aynu u dirsanay inu u dirsanaynaa. Waxaan ku rajo weynahay Jubbaland isbeddel xoog leh inuu ka dhici doono ay la iman doonto maxaan ku idhaahdaa dhaqaalaheedii iyo maxaan ku idhaahdaa khayraadka ka buuxa qof kasta reer Jubbaland dhibaatada uu maanta ku jira inuu ka bixi doono haddii alla yidhaahdo. Gaar ahaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo kulligeen aan ku hurudno. Halkaan maynaan isugu nimaaneen, Jubbaland maynaan joognin, Kismaayo maynaan joognin, meel kale maynaan joogi karaynin haddaan wiilasheenna qoryaha wataa ina ilaalinaynin. Wiilasha qoryaha watana waxay u baahan yihiin, iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtooda waxay u baahan yihiin in la kafaalo qaado waxbarashada caruurtooda, caafimaadka xaasaskooda iyo caruurtooda, iyo dhaqaalahooda. Taasay u baahan yihiin. Inta kale bulshaduna qof waliba uu helo nabadgelyo iyo cadaalad uu ku shaqo tago oo uu danihiisa ku qabsado. Taa mar haddii la helo waa dhammaystirmayaa. Waa uga mahadcelinaynaa maamulka Jubbaland ee hadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam hogaamiyo. Muddaduu isoo hogaaminayay wax badan buu soo qabtay. Dabcan maamulka haddii doorashada lagu soo celiyana halkooday ka sii wadayaan waana la shaqaynaynaa. Haddii doorashada looga guulaystana cidda ku guulaysataa halkeeda ka sii wadaysa. Ma jiro qof qof wax dheer, ma jiro qof qof aqli iyo tale iyo fikir iyo hoggaan iyo qorshayaal waa la keeni karaa. Laakiin qorshayaashaasi waa kuwo ku salaysan nidaam dawliya oo dadku ay wada arkayaan. Waxaa ii muuqata oon arkaa waddamadan carabta ee imaaraadka iyo dadka jooga inay shaqeeyaan uma baahna. Qof kasta oo reer imaaraada ama reer qadar ah gurigiisa isagoo joogaa jeeg u yimaadaa marka bishu dhammaato. Qof kastoo reer Jubbaland waxaan rajaynayaa in gurigiisa jeeg ugu yimaado asagoon shaqo aad. Aad baa u mahadsan tihiin. Mar kale waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen inaan amniga ilaalino. Waxaan runtii soo dhowaynayaa, oon aad u soo dhowaynayaa wadahadallada. Muddo dheer baa khilaaf iyo dhibaato iyo mushkilad dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland ka dhex jireen. Waxaan rajaynayaa inay wada hadallo bilowdeen, garowga ku bilowdeen, Nairobi ku soo maxaankuuda socdeen,
هذانا لغو بلنسية هي كسمايو وحن رجينا يا شرر كاسي إنه مردلان خلاف كي دولة الدحة يتشوب بلان ماشاء الله سارو وحن لغو باقي دولة الدحة إن ما دام تشوب بلان أي دورش كرنا عايزو إنه كفوغا توقف تعليسي إيو فرقلين سيدو كلمة ملك تشوب بلان وحن لغا ربا إنه كفوغا دو فرقلين وضياش رقم كو أي صوح حلان حل دبان ندي وأيجو كنان هل دبعنا ده نوح على جرب إن أي دور تان مدحويني تلك هو جامل لها أيجو دقي سنة يا شعب كولا أيجو الله تشرنا يا شعب كولا ده بلن بايس صار شرح دهنا سلا أنت هذا في رسان أنا كم مش اللي جا قاعد يانك قبنا يا بيتوني هدي اللي قدر ديار بانو أنا كقبت سلا انت الله يقوم متك انك صار كريا مشكلة ذا يد بعد هذا يوم هنكو ده وحن انه كري لنا انه لد على دع انه الهي بقى انك صار كريا لكن متك عن ام لين انه ان حلبان ذو رد جيستان او حلبان ذو اي اطران شعب كن تبلا رنتي ما انه حلبان كو ايجي وايو جبردا يو ويلك يو اضيجا يو ضدك اللي بعد تيسان يوم هنكو ده كتير تالكا ايو ان هنكو ده هذا اذا ما ضلفتر كولا ay dib u eegan oo run ahaantii taal rabay wax laga bedelay aad baa u mahadsantiin wixii wareer danba waynu isla joognaa aad baan isoo dhaweeyntay idinka mahadcelinaya aad baan idinka mahadcelinaya waqtiga dheer waxaan rabaa in yar inaan ku celiyo musharrixiinta musharrixiintu waxay xaq u leeyihiin inay la haystaan ilaalo kooban ilaalo kooban kii afar ku filan tahay kii laba ku filan tahay kii maxaan ku yiraahdaa lix ku filan tahay iyo wixii la mid ah iyo tirada intay tahay ma goynayo لكن أي تهاي ترى قفكاسي وكوكا صونان كريو انت كلا عيدا مدى ما ها قف انتو يمادو انو اما بيشي سي اما صاحبا بدن او صور ورسل او دلكي يفرميه اعلا نقضا وحان اسو تشيدين يا ان عيدا مدى اي كو اكادان فرمها اي اغاقا لوغو تلقل اي كو اكادان قفكي مشرحان اول هذا الالا كوبان oo runtii isku aamini karaya amaankiisana inkastoo Jubaland ay wada nabatay aan waada airport-kan ka soo lugeeyay ilaa magaalada Lugbin aan ku imaadayahay waxaan ka baqayay iyo waxaan maxaan ku wadaa dareemayay inay ma jirin markaan xamar ka iimaanayay in hal qori ila ma soconin intiina oo dhan baa waardiyeega intiina oo dhan baa maxaan ku wadaa ciidankayga ah dabur buray gamaanti iyo dibu cusboon بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وعن مركة هورة إذن كما هاد علينا يا سودوينتي هاد وقت قدير
taagnaydeen ku rafaadeen ku dhibtooteen aad iyo aad haddaad tihiin qaybaha ururada bulshada haweenka gaar ahaan iyo ciidamada qalabka sida dhallinyarada odayaasha salaadiinta maamulka Jubbaland iyo cid kasta waxaan uga mahadcelinayaa soo dhaweyntaas aadka u qiimaha badnayd waa mid taariikhi ah aan la ilaawi karin mar walbana maanta keliya maahayna mar walba aad la taagnaydeen waxaan runtii idinka raalli gelinayaa maanta xoogaa haddii culays uu yimid oo imaanshihii airportka iyo intaa culays uu ka yimid wax dhibaato ah oo ay leedahay ma jirto waa run ahaantii loo hoggaansamayaa wixii awaamiira ee maamulka ka soo baxa gaar ahaan amniga innagoo dhan waxaa mas-uuliyadii inaga saaran tahay amniga inaan amniga ilaalino hay-adaha ammaanka u hoggaansanno waa idinka mahadcelinayaa maanta ciidamadu markay idin celiyeen sida aad u hoggaansateen oon wax haba yaraato oo dhibaato u dhicin ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ammaanka waxaan uga mahadcelinayaa sida awaamiirtii la siiyeyna ay u qaateen isla mar ahaantaana si deggan oo wanaag ah ay u fuliyeen dadkooda iyagoo u naxaya oo u nasteexaynaya oo u sheegaya waxa dantu tahay aniguna intaa waa idinla soo hadlayay waxaana idin lahaa in loo hoggaansamo awaamiirta hay-adaha amniga weli waxaan ku celinayaa awaamiirta hay-adaha amnigu waa brioritiga koowaad waa u hoggaansamaynaa intaa marka laga tago walaalayaal reer Jubbaland waynu ognahay xilliga aynu ku jirno oo ah xilli doorasho oo dalka doorasho inay ka dhacdo loo baahan yahay doorashadaasoo isugu jirta tii xildhibaannimada oo dad xildhibaannimo doonaya inay soo sharaxaan ay tahay iyo midda madaxtooyada oo madaxweynaha Jubbaland xilligiisii la rabo in doorasho la sameeyo walaalayaal mugdi kuma jiro in aynu ku jirno kulligan kambeyn run ahaantii anigu idinma abaabulin oo idinma dhihin soo baxa laakiin wanaag iyo qalbi wanaag iyo jacayl iyo maxaan ku dhahaa dareen idinku jiraad u soo baxdeen waa idinka mahadcelinayaa anigu waxaan idinka imid xamar waxaan u socdaa inaan idinla wadaago talooyinka waxaan u socdaa inaan idinla qaybsado xilligan la doonayo Jubbaland inuu isbeddel maamul iyo mid baarlamaanba uu ka jiro aan ka mid ahay dadka u tartami doona haddii alla yidhaahdo madaxweynenimada Jubbaland haddii alla yidhaahdo waxaan haddii alla yidhaahdo kambeyn wixii ah annagoo arkaynay awaamiirtii ka soo baxday guddiga amniga oo ahayd kambeynka iyo xilliga la samaynayo iyagaan ka sugaynaa xilliga aan kambeynka samayn doono iyo xilliga aan maxaan ku idhaahdaa shirarkeenna qabsan doono iyaga aan ka rajaynaynaa in awaamiirtaas loo beddelo in guddigii doorashada la magacaabo guddiga doorashaduna uu dejiyo jadwalka doorashada runtii qaar ka mid a murashaxiinta madaxweynaha hadda xilka haya waa murashaxiintu inuu ka mid yahay ayaa la filayaa inkastoona weli caddaynin iyo saraakiisha ammaanku iyagoo mahadsan iyagu jadwalka doorashada ma dejin karaan jadwalka doorashada waxaa dejiya guddi doorasho sidaasi darteed waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa ugu baaqaynaa inuu magacaabo guddigii doorashada mas-uuliyadda saarani waa taas guddiga doorashaduna uu noo sheego shuruudaha iyo road mapka doorashada lagu gelayo inuu taa noo sheego waxaan rajaynaynaa go'aamada iyo xuquuqdaba in loo sinaado oo murashaxiintu u sinaadaan mar haddii doorasho dhacayso inta musharaxiintii waa musharaxiin inta kale xilka haysaana markaa xilka haynaysaa inta wakhtigooda laga gaadhayo waxaan soo dhowaynayaa oo idinku baaqayaa inaad amniga sugtaan amniga ilaalisaan amniga waxa ugu yare waa qof aad hadal xun tiraahdo aniga taageerayaashayda waxaa ka reeban hadal xanaf leh waxaa ka reeban in qof la afagaadeeyo waxaa ka reeban in qof wax loo dhimo waxaa ka reeban in hay-adaha amniga awaamiirtooda la fulin waayo intaasoo dhan way ka reeban tahay waa nabadgelyo waa ammaan waa maxaankuuda innagoo gacmaha ishaysanna ayaan doorashada gelaynaa qofkii ku guulaystaa lala shaqaynayaa qofkii maxaanku idhaahdaa hawl aynu u dirsanaynu u dirsanaynaa waxaan ku rajo weynahay Jubbaland isbeddel xoog leh inuu ka dhici doono
ay la iman doonto maxaan ku idhaahdaa dhaqaalaheedii iyo maxaan ku idhaahdaa khayraadka ka buuxa qof kasta reer Jubbaland dhibaatada uu maanta ku jira inuu ka bixi doono haddii aan la yidhaahdo gaar ahaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo kulligeen aan ku hurudno halkan maynaan isugu nimaaneen Jubbaland maynaan joognin Kismaayo maynaan joognin meel kale maynaan joogi karaynin haddaan wiilasheenna qoryaha wataa inay ilaalinaynin wiilasha qoryaha watana waxay u baahan yihiin iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtooda waxay u baahan yihiin in la kafaalo qaado waxbarashada caruurtooda caafimaadka xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhaqaalahooda taasay u baahan yihiin inta kale bulshaduna qof waliba uu helo nabadgelyo iyo cadaalad uu ku shaqo tago oo uu danihiisa ku qabsado taa mar haddii la helo waxa dhimani waa dhammaystirmaya waa uga mahadcelinaynaa maamulka Jubbaland ee hadda uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam hoggaamiyo muddadu soo hoggaaminayay wax badan buu soo qabtay dabcan maamulka haddii doorashada lagu soo celiyana halkooday ka sii wadayaan waana la shaqaynaynaa haddii doorashada looga guuleystana cidda ku guuleysata halkeeda ka sii wadaysa ma jiro qof wax dheer ma jiro qof aqli iyo talo iyo fikir iyo hoggaan iyo qorshayaal waa la keeni karaa laakiin qorshayaashaasi waa kuwo ku salaysan nidaam dawliya oo dadku ay wada arkayaan waxaa ii muuqata oon arkaa wadamadan carabta ee imaaraadka iyo dadka jooga inay shaqeeyaan uma baahna qof kasta oo ree imaaraada ama ree qadar ah gurigiisa isagoo joogaa jeeg u yimaadaa marka bishu dhammaato qof kastoo reer Jubbaland waxaan rajaynayaa in gurigiisa jeeg ugu yimaado asagoon shaqo aad baa u mahadsantihiin mar kale waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen inaan amniga ilaalino waxaan runtii soo dhoweynayaa oon aad u soo dhoweynayaa wadahadallada muddo dheer baa khilaaf iyo dhibaato iyo mushkilad dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland ka dhex jireen waxaan rajaynayaa inay wadahadallo bilowdeen garowga ku bilowdeen Nairobi ku soo macaankooda socdeen haddana lagu ballansan yahay Kismaayo waxaan rajaynayaa shirarkaasi inay midho dhalaan khilaafkii dowladda dhexe iyo Jubbaland meesha laga saaro waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe in maadaama Jubbaland ay doorasho ka dhacayso inay ka fogaato qof jeclaysi iyo faragelin sidoo kale maamulka Jubbaland waxaa laga rabaa inuu ka fogaado faragelin odayaasha dhaqanku ay soo xulaan xildhibaanadii oo ay iyagu keenaan xildhibaanadana waxaa laga rabaa inay doortaan madaxweynihii dalkan hoggaamin lahaa ayagoo dhageysanaya shacabkooda ayagoo la tashanaya shacabkooda dad badan baa isa soo sharixi doona sidaa intaad u fiirisaan aniga meesha laygaga aadiyaan ka qabanaya biyotoni haddii laiga dira diyaar baano inaan ka qabto sidaa inta loo eego midka inaga saari karaya mushkuladda iyo dhibaatada iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan aynu kari la'nahay aynu la daalaa dhacayno ilaahay baa inaga saari kara laakiin midka aan u malaynayno in xildhibaanadu la dhagaystaan oo xildhibaanadu ay u turaan shacabkan Jubbaland runtii ma aha inuu xildhibaanku uu eegi waayo gabadha iyo wiilka iyo odayga iyo dadka dhibaataysan ee maxaan ku idhaahdaa ka jirta halkan iyo in maxaan ku idhaahdaa ciidamada laftirkooda ay dib u eegaan oo run ahaantii taa la rabay in wax laga bedelo aad baa u mahadsantihiin wixii waree dambe waynu isla joognaa aad baan isoo dhoweynta idinka mahadcelinayaa aad baan idinkaga mahadcelinayaa waqtiga dheer waxaan rabaa in yar inaan ku celiyo musharixiintu waxay xaq u leeyihiin inay la haystaan ilaalo kooban kii afar ku filan tahay kii laba ku filan tahay kii maxaan ku idhahdaa lix ku filan tahay iyo wixii la mida iyo tirada intay tahay ma goynayo laakiin ay tahay tiro qofkaasi uu ku kalsoonaan karayo inta kale ciidamada ma aha qof intuu yimaado inuu ama beeshiisii ama saaxiibo badan uu soo urursado oo dalkii iyo furimihii ay cidla noqdaan waxaan u soo jeedinayaa in ciidamadu ay ku ekaadaan furimaha iyo aagaga loogu talagalay ay ku ekaadaan qofkii musharaxana uu lahaado ilaalo kooban oo runtii uu isku aamini karayo ammaankiisa inkastoo Jubbaland ay wada nabad tahay anigu hadda airportkan ka soo lugeeyay ilaa magaalada lugu inaan ku imaaday ahay waxaan ka baqayay iyo waxaan maxaan ku wadaa dareemayayna ma jirin markaan xamar ka imaanayayna hal qori ilama soconin
intii nan oo dhan baa waardiyayga intii nan oo dhan baa maxaan ku dhaadaa ciidankayga ah hala iska daayo marka intaasna intaas ha noqoto wiilasha qoryaha wata waa wiilasheedii dhibaato ma aha waa inay way iman karaan laakiin waa inaan prioritygeena siinaa amniga guud ee Jubbaland waxaan idinkula dardaarmayaa hay'adaha amniga iyo awaamiirta dowladda ka soo baxda ha loo dhiga nuglaado ha la raaco innagoo nabada oo gacmaha ishaysana ayaan doorashada gelaynaa haddii la yiraahdo taasaynu ku wada shaqaynaynaa aad baa u mahadsantahay.